kusoo shabeelle TV ugu horeen adigoo magacaa ku bilaabaya sidee u aragtaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland iyo dowladda dhexe shirka uga furmaya xamar bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cali Daahir Cilmi runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkaas madaxdaas wixii ay ka tawdeen ba shirkii ay lagu qabtay duusamareebtari ahaa in maxaan ku raadaa ay la dhammaystiro in maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heshiiyaan soona saaraan wax ummaddan maanta dan u ah laguna gaadhayo runtii horumar laguna higsan karayo adduweynaha maanta aynu ka hadhnay waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa inuu u turaa shacabkiisa maamul goboleedada madaxda ahayna dad baa soo doortay waa inay iyaguna ay qiimeeyaan dowladnimada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ee xamar ku sugan in madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kulan la qaataan kaasi oo la filayo in uu ka soo baxo wax ay ummadda daneynayaan rajadaada adiga waa sidee walaal magacayga waxa la yiraahdaa Gees waxaan kuu sheegayaa walaal Soomaaliya way dhaqaaqday way horumartay maamul goboleedna waa maamul goboleed madaxweynena waa madaxweyne dalkuna maanta meesha u maray in dib loo celiyo uma baahna waxaan kuu sheegayaa Axmed Madoobe iyo Dani in ay wadaan Soomaaliya burburkeeda inay khalad ku soconayaan inay dalal shisheeye u shaqaynayaan in cid kale ay u adeegayaan waxa weeye Soomaaliya dariiq bay qaaday way dhaqaaqday Soomaaliya hub baa laga soo saaray rajo fiican baa muuqata iyo diila muuqata waxay iyagu diyaar u yihiin Soomaali la'aan madaxweyne Farmaajo wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya anigu Cabdinaas Sanuur Cabdullaahi shirkaas maxaa u arkaa shir aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu farxay shirkaas sababtoo ah Farmaajo madaxweyne maasha Allah oo hadda saan ugu jeedno dhaqdhaqaaqis iyo wax walba shaqeyntiis wallahi aad u soo dhaweynaa shirkaan shir oo wax noo soo baxay maadaama aniga aanahay Soomaalida badanaana shirkaan oo aniga waxaa badan oo noo soo kordhin doona aad ugu faraxsanahay aad aan u soo dhaweynaa shacabka Soomaaliyeed maxaa rajo u ah waxaa rajo u ah shacabka Soomaaliyeed madaxdoodii way shir caafimaadka qabta oo runta ah diyaarad looma xiro xataa madaxweynuhu markuu soo degahayo dadka jidadka lama xiro iyo markuu dhoofayo oo ma dareeno haddeerna waa naga lugayna markay saddexdaanu Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo marka la yaaho iyo Galmudug markay yimaadaan jidkana lama xiro mana dareemno inay yimaadeen iyo inay baxayaan madaxdaana oo timid bal in la wada hadlo dambaa haddeed dambaa noo dhaxaysa sidaas weeye marka dadka rajaday waxay soo gahayaan dadka rajadiisii boqol boqol weeye waa kii lagu shiray shirkii Galmudug oo dhuusamareeb go'aankii lagu gaaray baa annaga go'aan noo ah asagaa rajo noo ah.